hadii adoo qaangaar lagu dhaha qori lagu dhiibo lagu dhaha qofkan soo dil miska soo dilaysa marka dishad ma waxa leeyahay u soo dir hal raadiyo may ma suurta galeyso askari ka tirsan dawladda noocu rabaha ahade usan baabuur ama isbaaro ama meel checkpoint ah lacag ugu qaadi karin gaari si walbo ay ahaataba arinkaas oo ay ciidanka booliska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegay hore taliya qaybta gudbo ugu sheegay qof walbo qaangaar muwaadin Soomaali waxa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo deegaanka iyo dadka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan in la wadaagno howlgaladii ay ciidanka booliska Soomaaliyeed wadeen 27 la soo dhaafay ay ka wadeen guud ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaybta guud ee booliska Soomaaliyeed waxa amar laga soo saaray horeba lagu baxshay in askari ka tirsan dawladda noocu rabaha ahade usan baabuur ama isbaaro ama meel checkpoint ah lacag ugu qaadi karin gaari si walbo ay ahaataba arinkaas oo ay ciidanka booliska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegay hore taliya qaybta gudbo ugu sheegay arimaha noocaas ah todobaadkan gudiis waxaa loo soo qabtay mid ka mid ah askartaas oo weeydo ku hor istaagay gaari lacagna ugu qaatay oo haatan sidaad arkaysan kaamirooyinkiina ay qabo karaan gacanta booliska ay ku jiraan sidoo kale ilaa 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsameysan ama turufa uga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ay u soo qabtay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sidoo kale waxaa idinku bakaamirooyinkiin ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo la baxeen xabadeeyay wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay dhammaan dadkaasi gacanta lagu soo dhigay waxaana saashay wada shaqaynta bulshada iyo booliska Soomaaliyeed waxaan rabnaa maanta fagaaraan u taagnaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan ciidamada amaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kala dhaca iyo turufada tuugada iyo waxyaabaha la midka sidoo kale waxaan mar labaad uga digeynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooc kasta uu yahay inaan askari jagboonti taagan misa taagan goob kalaba aan wax lacag la sii karin cidii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataan ay soo nagu soo simaan oo ay soo ogeystaan laama amaanka nambarka 99 ee booliska Soomaaliyeed ay soo wacan nambaro cusub oo intii ka tira badan hadda waa la sii sameeyo bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga waxaan rabnaa dadkan waxay isugu jiraan kuwa maxkamada toos loo geyn doono oo cadeyntoodii wata iyo kuwa baaris ay u dhimantahay oo la baari doono lana cadeyn doono falka ay ku kaceen noocay tahay waxaan rabaa inaan ogeysiyo dadka marka ay leeyihiin dadka ku kaca falalka bareerka qofka hadduu qaangaar yahay ee uu sameeyo nina geed jaraayay geedka cagaftu ku dhuftay waa la soo qabtay waxaana la horgeynaa sharciga macnaha qofkii u diray ha la soo xiro qof walbo qaangaar muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo deegaanka iyo dadka hadii adoo qaangaar lagu dhaha qori lagu dhiibo lagu dhaha qofkan soo dil miska soo dilaysa marka dishad ma waxa leeyahay uu soo diray hal raadiyo may ma suurta galeyso haddaad cagaf wado haddaad gaari wado haddaad wax kasta wado wax walba ku dhaqaaqayso guriga dumi lagu leeyahay yaa iska leeyaa xaq u leh saldhigga booliska ma og yahay ciidanka ma la socdaan intaa dhan inaa weydiiso muwaadinka shaqada qabanaya xaq u leh taa bilcaksi waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed booliska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa cadeyn iyo falagaranso cidii aan ku qabana iyadoo falka geysanaysa ama ay kaamirooyinka soo qabtaan waa marqaati cad dambiile cad cid aan oga heebaysanayna inaan soo qabanaana ma jirto waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa wada shaqaynta fiican oo ay nala yeesheen wargelinta dhow ayna siiyaan haddana waxaan ka codsanayaa bulshada inta hartay inay la soo wadaagaan ciidamada wax walba amniga lidi ku ah wax walba oo turufo wada qofka dhaca geysanaya qofka amni xumada ka shaqeynaya gaariga aan la aqoonin war xarunta booliska kugu dhow ama askariga booliska kugu dhow wargeli si loo soo qabto dhammaan maxaabiistan hubaysan ee hortiina ka muuqata ee aa
aad kaamirooyinkiina ku soo qabateen idinkaba waxa la waafaji doona sharciiga talaabo adagna waa laga qaadi doona cid walba oo kaamira ka soo muuqata ayo dambi geysanaysa markaan soo qabannana kaamirada u muujineyna insha Allah taasna waa cadeyn bulshada Soomaaliyeed inaad dhiftaad kaamir u soo duubtay inaan ku qabaneyna kaamiran kaaga duubayna waana mahadsantii